salaamllaahi calaykum kulanti wanaagsan khiyaarteena kusoo dhawaada muuqaalka labaad waxaan dirada ku saari doonaa islamarkaananu kaga warbixin doona mulo dhowro ku saabsan dunida kubadda cagta sheekooyinkii ugu waaweynaa ayaana sidoo kale ka hadli doonaa fadlan subscribe nosr s seer gareab waaga dhammaanti gu dhirgeligumahadsantiisa gu iantbarteena barnaamiju s bose gareeyay dukaanka smartphonada ee za matphons nirobi inaubi umuro dhowr caalamka ayaa markaas ka hadlana imarkaa dul istaagena markalaego suuqwuu yaay midka aadaugu xiisa badan saacadi lasoodhaaadloga hala maalmihii lasoo dhaafay barnaamij waxagu talagalna dhammaan koox ina helaan xogo waafiya oo markaas iyagaka heli doonaan dhammaan marasuuqa kaliibsi dunia kubadacagt idadarae sidii anmarallbilaabna waanku dadaalidoon koox kastaba an ka hadalno

laakiin wuu diiday marka inta waxi ka dambeeye qualitygiisa hoosu dhacay naadigan a ku khasaartay bilaash buu kaga tegay hadda naadiga kubadda cagta roma ayuu isagu waayo qurux badan rajeynaya inuu la bilaabo

arsenal gondogon bay weli raadinasa lakin wax horumarey ma jiro markaas wati hore o suuqa laakin weli jani ba hastaan kooxuhu hadaanu aadno mnite maata waaa la xiriiriye xidiga markaas gondogan cafwan goreska iyo weliba rag kale maraamont weli jels meshdiba taagan tahay harikane totnaam diidana biso dacan holan iyo ragkalena waa la xiriirinaya oo atlanto lacaba ka tirsan iyo weliba

marka ninka aji way nadikubad cagta mara el waa ka dhaal sdi ad doon sid kale nik nl sagadkubadcata arsena wka dhaae ma a si joog arsano eshiia ay isaggu dari doona tilmaamaya marka brighton waala aadaa levy colwel o aartan mila dalka gudb lm el laga yaab markaa ina soo fasaxdo jack pootland nit waa ka tegey ismarkaan diga rangers buu ku biiray maldini shaqada waa laga fiijiyey warka farxad reer barceo u hayo waxa yahay daban gavy officially baa loo register garay laliga aban waleyaa premier league baa adya iyo was iskasoo dhamaadeen new del baa laga saxiixay laligaa waa la diiwaan geriyey ilaa lxitka one billion baana markaas madaxiisa dul saara